nafaqo maxay tahay ayaan ka hadli doonaa, ama waxa nutrition loo yaqaanaa muxuu yahay. Nafaqo darro saddex baa sababa. Saddexda sabab waxa weeye waxa la yiraahdaa basic cause, sabab aasaasiya, iyo underlying cause, waxyaabo kaloo wax caawiyaan, iyo waxa la yiraahdaa immediate cause, xaalad degdeg ah. Cunto maxay tahay? Waa edible material, waa shay kastoo la cuno, kaasoo kugu support gareeya in tamar laga helo, koritaan laga helo, jirka hadday nabro kugu dhacaan ama dhaawactana repairing ku hagaajiyo, dib aad uga soo kabato, jirkaagana kuu ilaaliya. Waxa la yidhahdaa nafaqo darrada maxaa sababa? Markaan xaaladiina eegno Somaliland contagas ama Soomaalida markaan eegno, nutritionku waxa weeyaan waa hab taasoo jirkeennu aan ka faa'iidaysanayo cuntooyinka muhiimka ah. Nafaqo waxaa kaloo la yidhahdaa waa barashada cuntada iyo xiriirka ka dhexeeya caafimaadka iyo maintenance-ka joogteynta nolosha. Marka haddaba ujeeddooyinka maanta aan ka leenahay cuntada iyo nafaqadu maxay tahay? Ujeeddada maanta aan ka leenahay waxa weeyaan, qodobka koowaad waa in kor loo qaado muuqaal ahaan iyo maskixiyan iyo korriin iyo isbeddelka qofka ku dhacaya wanaagsan ee human being-ka. Marka barnaamijka cuntada iyo nafaqada qofka la saxo, waxaa saxmaya maskixiyan iyo caqliyan iyo jismiyan muuqaal ahaan iyo isbeddelka shaqsiyan qofka ku dhacaya, hadday tahay external xaggiisa sariya, hadday tahay noloshiisaba, inuu qofku human being-ku well-being ahaado, qof caafimaad qabo, dhinac walba ka toosan ahaada. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Faarax Kibaar, may background-kaygu waxa weeyaan first degree-gaygii ama heerkaygii koowaad ee jaamacadda, waxaan ka soo baxay jaamacadda Camuud, kulliyadda waxbarashada ama Faculty of Education 2010-kii, major biology and minor chemistry, biochemistry. Degree-gaygii labaad jaamacadda Hargeysa University, kulliyadda Applied Science-ka, gaar ahaan kulliyadda cuntada iyo nafaqada 2016-kii degree-gaygii labaad baan xilligaa dhameeyey. 2022-kii jaamacadda Camuud, Department of Human Nutrition and Dietetics, kulliyadda postgraduate-ka ama heerka labaad ee jaamacadda, kulliyadda cuntada iyo nafaqada oo as specialist nutritionist ah. Soo sidaa daraaddeed degree-gayga cuntada iyo nafaqada jaamacadda Hargeysa iyo master-tayda jaamacadda Camuud Human Nutrition and Dietetics, sidaa daraaddeed waxaan ahay nutritionist ama waxa la yidhaahdaa nutrition specialist. Buugayga disaska qalinjabintana waxaan ka qoray waxa la yidhaahdaa stunting-ka, hagaaska, iyo associated factors-ka iyo prevalence-ka uu ka yahay, gaar ahaan gobolka Awdal ama anoo ka duuliya Somaliland Demographic Health Survey saaxiibtii ay wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland ay sameysay, anoo base ka dhigaya xogtii soo baxday 2020 October. Marka nutrition-ka iyo cilmiga cuntada iyo nafaqada waayo-aragnimo badan anoo u leh ayaan maanta doonayaa inaan la wadaago bulshada, nafaqo darrada ama nafaqo xumada ama waxyaabaha cuntooyinka ka xumaadeen inaan la wadaago doonay. Sidoo kale inta barnaamijkani aan ka hadli doono waxaan adeegsan doonaa figures iyo facts, waxa la yidhaaha cilmi baaris iyo points marjicuga la garanayo barnaamijkan. Markaan muddu socon doona haddii la yidhaahdo uu Xuseen Media ka bixi doonaa iyo meelo kala duwanba. Sidaa daraaddeed waxaan ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan aan u duubayaan usoo gudbinaya waxay tahayna inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool Somaliland iyo cid kastoo luqadda Soomaaliga ku hadasha, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland ba xaalad emergency in nutrition lagu jiro, xaalad degdeg oo nafaqo darre lagu jiro. Dadka health centers-ka, xarumaha caafimaadka dadka ka shaqeeya, si ay heerka nafaqo darrada ee xanuunada sii adkeynaysa looga hortago. Dadka waxbarashada ka shaqeeya, si school feeding ama barnaamijka quudinta iskuulada si kor loogu qaado, iyo dadka waxbaranaya, dadka caafimaadka iyo nafaqada baranaya, si ay base iyo meel ay wax ka bilaabaan aqoontooda kor uga qaada, si uga faa'iidaystaan, iyo dadka cilmi baarayaasha. Haddaan topic-eega usoo dhaadhaco, waxaan mimbar baan ka ahay Somaliland Scaling Up in Nutrition,
برنامج كقرو قاضي نفقد الصومالي لان سيدات دراتيت حوغا فرابضان ووطن كا ايان قوبجوغ وهاي ونكسو قيب قاتي جامعة بضان وكويا لوطن كا نوحن كا معالم بان كا هاي سيدات دراتيت بان برنامج كنينو لغمار ميه واركي حتى حالتا انتان برنامج كبلابين ماتا وحن كبلابي طونا حالتا ماتا انت هاي الصومالي لان ماتا هالكي تاقن تاي اما وطن كو هالكو تاقن ياي Somaliland is scaling up in nutrition and marka laga tago and program ka san lagu soo koobayna kor u qaadida nafaqada and wadamo badan uu ka oo ka hana qaadibaan sharciyadooda iyo heerka ay gaarsiimay soo akhriyay and marka aanu nimaadno wadankan ku noolay Somaliland and waxyaabo badan oo soo noqnoqday daraadeed sida abaaraha oo soo noqnoqday sida ayxi oo muddo badan soo noqnoqday cyclone ki baashi sagar cyclone doofanada sagar ee xeebaha ku dhuftey iyo dhibaatooyin badan oo isbeddelay cimilada iyo crop production ki soo wax soo saarkii muraha iyo livestock iyo abaari naga saameeyeen qodobadaasi waxay keeneen hoos u dhaca wax soo saarka dalka iyo cuntada ayaa hoos u dhacay sidoo kale waxa la sameeyay sahamin luqada ingiriiska lagu yiraahdo Somaliland Demographic Health Survey waa sahamintii ugu horeeyay ee la sameeyay heer qaran wasaaradda qorsheynta soo saartay 2020 October bishii 10aad ay soo saartay levelka dadka ku nool Soomaaliland xilliga ama heerka dadka Soomaaliland ku nool 2020kii imigoy ka badan yihiin waxa hayeen 5.7 ama 5.7 million bay hayeen dadkaas oo intooda ugu badan ay ahaayeen reer magaalinta 112 ay hayeen dad reer guuraya sidoo kale waxa lagu soo sameeyay inta badan daraasadda waxa lagu sameeyay dadka magaalooyinka ee meelaha urbanka ku nool hadaba marka Somaliland Demographic Health Survey ama sahamintan caafimaad ee lagu soo sameeyay Somaliland waxay sheegaysaa cimri qaalibka dadka life expectancy waxa la yiraahdo 2020kii inuu ahaa ragga 148 marka average la soo saaro imika way yar biirtay oo ilaa 100 bay gaadhaa sidoo kale oo sahami kale dawli may soo bixin sidoo kale dumarkana 20 dadkii markaas hore u dhimanayaan hore u dhimashadaasi waxa keenaysa nafaqadarrada lababa haday tahay mid muddo dheer nafaqadarro soo iso chronic lagu yiraahdo luqadda ingiriiska iyo mid la yiraahdo acute oo mid degdeg ah nafaqadarrada taasina way keenaysa mid kale oo heerka nafaqada marka laga hadlayo waxa jirta WHO ayaa waxay sameysay wax la barnaamij la filin dagaabis meelaha banaan si loo ogaado hadhow loo buuxiyo nutrientiska iyo nafaqeeyayaasha cuntada dadku ay cunaan reer Soomaaliland ba laba suuq ba tusaale loo soo qaatay suuqa Labaqow iyo suuqa Gobnimo magaalada Burco iyo Hargeysa marka xogtaasi waxay sheegaysaa WHO ba cilmi baaristaana sameysay xogtaasi waxay sheegaysaa in boqolkiiba ama dadka half in ka badan ay nafaqada raayso warbixintaas waxa kale oo sheegaysaa marka dadka cuntadooda la eego in labo ama 2.2 ay dadku cuntada tamarta laga helaan sidaa daraadeed waxa la yidhaahdaa energy diet isku markaasi nafaqada raay dadka ku sooobtaayo dadka xanuunada uma adkaystaan korriinkoogu uu liitaa sidoo kale difaaca jirkooga ayaa hoos u dhaca cimrigooguna uu soo kaabnaada iyo shaqada jirkoogu haddii dadka Soomaaliland ku noolahay cunto dheeli tiran inay cunaan ha isku dayaan waxaa ku baxaysa baa 7.7 qoyskiiba afreejka qoysaska Soomaaliland waa 6 qof oo ka kooban tahay marka 7.7 baa ku baxaysa baa la yidhi sidaa daraadeed waxaa kaloo jira oo Soomaaliland Demographic Health Survey ama sahaminta lagu sameeyay Soomaaliland 2020 October soo baxday waxay sheegaysaa in heerka nafaqadarradu ama heerka cuntada dadka ay cunaan ay tahay dadka nafaqad cunto nafaqo leh cunaa inay taagan tahay ama tahay 393 dadka Soomaalina ku nool cunto bila nafaqo ay cunaan ama cuntadii loogu talagalay aanan ahayn isnood balance cunto aanan daily tirneyn 393 bay isticmaalaan marka 399 maadaama ay cunayaan cunto aan dheeli tirneyn ama cunto aan nafaqaysneyn 700 cunto nafaqaysan hela
sida daraadeed waa waxyaabaha barnaamijka maanta aan u duubay soo dadka wacyigelin iyo awareness ugu noqdo xogta aan sheegayna Somaliland Democratic Heritage Survey ba ku qoran tahay sahamin ay dawladdu sameysay wasaaradda qorsheynta boqolkiiba 39 ka dadka cunaya cunto bila nafaqa waxa ku jira dad waaweyn oo ay jo xanaaneen u baahan ba ku jira hooyo uur leh ba ku jira hooyooyin uur leh ba ku jira ciyaal qaangaar ah ku jira 5 sano ilmaha ka yara kunkii ugu horeysay ciishe noloshiisa jaan goonaysay ba ku jirta taasina saameynteeda ay leedahay qodobadan soo bandhigi doona ayay ka mid tahay qodobada kale ka mid ah waxa weeyaan heerka nafaqo darrada marka laga hadlayo dal ciyaalkeenu markay dhashaan maalintu saw dhashay ilaa laga soo bilaabo kun ciishe la tiriyaa kunka ciishe noloshooda jaan gooya ba la yiraahdaa kunka ciishe waxyaabo u baahna sida ababintii naasnuujintii baraxa tirnayd oo faa'iido badan leh kanguru midtarkii hooyadu ilmaha sideen ay u qabanaysay naaska muddada badan siinaysay cuntadii dheeli tirnayd ilmaha koritaankiisa mustaqbalka taan ciyaalkeenu ma helaan sidaan warbixintan waxay sheegaysaa 122 ciyaalka Soomaaliland inay yihiin hagaas hagaaskaasina ilmahaasi ma koriyay da'diisii ayuu ka kaabnaanaya haddaba taasi waa nafaqo muddo dheer haynaysa ilaa konton jirkiisa ayay hayn doontaa tii la yiraahdo sida kale inaga marka la eego waxa la yiraahdo 113 had iyo jeer ciyaalka Soomaalina ku nooli waa nafaqo darrada la yiraahdo acute-ka ama wasted to la yiraahdo weena wasted baa la yiraahdo wasted ciyaalkan waa laf iyo harag oo ma cuntooyinka proteinka iyo fatiska ayaa ku yaro weight for height ka la isku eega dheerarka iyo miisaankiisa la isku eega marka dheerarkiisa iyo miisaankiisa islayn ka hagaaskaana da'diisa iyo dheerarkiisa islayn 414 warbixinta sahamintaas waxay sheegaysaa in ay tahay 414 inay yihiin underweight ilma miisaankiisa iyo da'diisu aynay islayn oo ka hooseeya ayaa sheegaysaa sidoo kale waxa jira marka laga hadlayo waxyaabaha nafaqadarada ka qayb qaata waxa ka mid ah waxa la yiraahdo biyaha biyahaasi marka Soomaaliland la eego distribution-ka 114 ba biyaha nadiif hela 99% kale biyaha nadiif aan bay helaan maadaama qofkii biyaha nadiif aan u cabaya percentka marka ay ka tahay way farabadan tahay marka maadaama qofku biyaha aan nadiif ahayn ha u isticmaalayo xanuuno badan iyo nafaqadarro badan ba ayay keentaa sida daraadeedna taasina waa sababaha aan barnaamijkeenna soo bandhigi doono haddii la yiraahdo qodobada kale laga hadlayo food security-ga sugnaanta cuntadeennuna waa zero maadaama la yiro 7.7 qoyskiiba maalintuu baahan yahay soo cunto nafaqo leh u helo cuntadeennu ma sugno waxa la yiraahdaa 220 kilo kalori oo heer tamareed cunto ayuu baahan yahay qofku intaana waxa kaga baxaysa 3.5 ama 2.2 ayaa kaga baxa taasina waa taa marka inaga waa 2.2 ama 2.2 sideena kale marka laga hadlayo Somaliland Democratic Heritage Survey marka laga hadlayo waxbarashada waxaa la yiraahdaa 1200 oo primary school iskuulada hoose dhexe 1200 baa Soomaaliland ku yaalo dawladda hoostaga oo dawliya 1200 feeding-kogu feeding male intooda badani 515 baa feeding leh si ciyaalka loogu soo kabo heerkooga tamareed ama heerkooga nafaqo sidaasina sidii la rabay micronutrientskii la rabay ama nafaqeeyaashii sida fiitamiinada iyo macdanihii lagama helo sidii loogu talagalay uma dhacaan marka laga hadlayo ciyaalka school age-ka ama da'da waxbarashada primary-ga ama iskuulada hoose dhexe wadamada developed countries-ka ciyaalka waxay siiyaan cunto dheeli tiran si ilmaha caafimaadkiisa iyo aqoontiisa kor ugu kacdo sidaa daraaddeed iskuulada qaarkood xitaa beeraha loo sameeyaa sida waddanka Masaarida ay ka mid yihiin iyo Tanzania iyo wadamada qaarkood imikay sameeyeen sidoo kale waxaa la siiyaa vitamin A supplementation baa la siiyaa ciyaalkeenna Soomaaliland 137 waxaa haya vitamin yaro ama vitamin A-ga oo ka yar ayaa haysa sidaa daraaddeedna vitamin A haday ka yaraado ciyaalku xanuunada uma adkaysanayaan koritaankoodu uu liidanayaa sidaa iskuulkiina way ka habsaamayaan sidoo kale in emergency-na marmar baan galnaa xaalada degdeg ah taasina dhibaato ayay keenaysaa taasina waxay keenaysaa in aan nafaqada heerka nafaqada Soomaaliland hoos u dhaco haddaba taasi warbixin guud bay ahayd waxa la yiraahdo situation nutrition situational analysis of contagaska Soomaaliland ka hadlayno
sidoo kale tii wada cid kasto afka Soomaaliga ku hadasha marka Ethiopia barnaamijka skilling and nutrition ku ka hana qaaday marka laga reebo inta kalena ay nala mid inay yihiin ama ay naga daran yihiin ayaa rajaynaya marka barnaamijkan qof kasto u gaara inuu ka faa'iideysto ayaan ugu tala galay sida daraadeed sidaasi xaalad guud bay ahayd ee qodobkan ka hadli doono waxa weeyaan hadaba xaaladaasi maadaama la taagan yahay oo nafaqo daradu heerkaasi ay taagan tahay maxaa munaasaba oo maxaa la yeelayaa maxaa munaasaba ayay noqonaysaa sida daraadeed waxaan ka hadli doonaa xaaladda markaan ka gudubno wadanku taagan yahay nafaqo maxay tahay ayaan ka hadli doonaa ama waxa nutrition loo yaqaanaa muxuu yahay nutritionku waxa weeyaan waa hab taasoo jirkeenu aw ka faa'iideysanayo cuntooyinka muhiimka ah kelmadda nafaqo intaaba lagu soo koobay cuntooyinka muhiimka oo jirkeenu ka faa'iideysanayo marka qofkii ama uu cuno ama uu cabo siduu doonaba jirkiisa ku gashee oo qofkaasi cuntadaas waa inuu ka helaa korriin waa inuu ka helaa caafimaad xanuun soo socda ee kaga hortagto maintenance jirkiisa iyo noloshiisana ay joogtayso active of life oo noloshuna firfircoon u noqoto that WHO ayaa ereygaasi ku qeexday maxaa la yiraahdaa nafaqo nafaqo waxaa kaloo la yiraahdaa waa barashada cuntada iyo xiriirka ka dhexeeya caafimaadka.